waxaan ambaareynaynaa maanta xayiraadda lagu soo rogay telefishinkii CBA ee xaruntiisa Hargeysa aad baan uga xunnahay. Warbaahintana waxaan leeyahay aynu ka digtoonaano siyaasiga xun oo tusaalaha inoo noqdo maanta dee wasiirka warfaafintu. Malaan iyo cid kasta ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa in xorriyadooda dib loogu soo celiyo, ayna si xorriyada oo madax bannaan uu CBA sidii hore looga bartay ugu shaqeeyo. Sharcigii haddii aan lagu dhaqmaynin dee waddanku waddan ahaan maayo. Maanta waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa telefishinka caalamiga ah ee CBA oo waxa yiray wasiirku waxaana loo sheegay inaan maxkamad la geynin. Haddii aan qofka maxkamad la geynin ama aan waxba lagu soo eedaynin in la iska xiro maaha. Waxaanu halkan isugu nimidnay inaanu muujino sidaanu uga xunnahay xayiraadda la saaray TV-ga codka bariga Afrika oo muddooyinkan dambaba xayirnaa. Waxaanu xukuumadda ugu baaqanaa inay si degdega xorriyadooda ugu soo celiso si ay hawshoodii ay bulshada u hayeen halkaasi uga sii wadaan. Waxaan nasiib darraa in maanta wasiirka warfaafintu uu kolba warqad ku xayiro TV iyadoo aan maxkamadna la geynin. Warbaahintana waxaan leeyahay aynu ka digtoonaano siyaasiga xun oo tusaalaha inoo noqdo maanta dee wasiirka warfaafintu. Annagoo ah warbaahintii gobolka Gabeley, weliba ku hadlaya wakiilka afka Soolje ee gobolka Gabeley, waxaan aad u cambaareynaynaa xayiraadda la saaray telefishinka CBA. CBA wuxuu ka mid yahay telefishinada madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Umadda Soomaaliland iyo cid kasta ay khusayso waxaan ugu baaqaynaa in xorriyadooda dib loogu soo celiyo, ayna si xorriyada oo madax bannaan uu CBA sidii hore looga bartay ugu shaqeeyo. Kan sharci baa u yaalla. Sharcigii haddii aan lagu dhaqmaynin dee waddanku waddan ahaan maayo. Maanta waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa telefishinka caalamiga ah ee CBA oo waxa yiray wasiirku waxaana loo sheegay inaan maxkamad la geynin. Haddii aan qofka maxkamad la geynin ama aan waxba lagu soo eedaynin in la iska xiro maaha. Wasiirka u sheegaynaa in faraha laga qaado TV-gaasi. Annagoo ah warbaahinta ka hawlgasha gobolka Gabeley inaanu muujino sidaan uga soo horjeedno xayiraadda la saaray TV-ga CBA ama codka bariga Afrika oo ka mid ahaa runtii TV-yada inta badan ka shaqeeya baahida bulshada ama arrimaha bulshada. Inagoo og in TV-yadu ay ku shaqeeyaan marxalad adag oo intooda badan dadku ay ka dhiragsan yihiin oo ay mar walba gudbiyaan iftiinka iyo horumarka Soomaaliland iyagoo u gudbinaya dadka qurbaha jooga reer Soomaaliland. Inagoo og inay warbaahintu tahay waxa ugu horreeya ee sababi kara in Soomaaliland la aqoonsado markay warbaahintu tabiso halgankii iyo madax bannaanida. Marka xukuumadda waxaan ku dhiirigelinaynaa inay culayska ka qaado warbaahinta, isla markaana ay TV-ga madax bannaanidiisa iyo xorriyadiisa ay u soo celiso si TV-gaasi uu shaqadiisii u sii wato. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka xunnahay xayiraadda ay xukuumadda Soomaaliland saartay telefishinkii madax bannaanaa ee codka bariga Afrika. Xukuumadda waxaanu ka rajaynaynaa si loo helo xorriyatul qowlka uu dastuurkeennu qeexayo in warbaahinta madaxa bannaan loo fasaxo si ay si xor shaqadooda u qabsadaan. Waan ka xunnahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waanu cambaareyn. Halkan maanta waxaa isugu yimiday warbaahinta ka hawlgala gobolka Gabeley. Waxaanu dhammaantayo cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaareynaynaa xayiraadda xukuumadda Soomaaliland ay ku xayirtay telefishinka caalamiga ee CBA. Waxaanu xukuumadda gaar ahaan wasiirka warfaafinta u soo jeedinaynaa inuu ilaaliyo xorriyatul qowlka dalka, isla markaasina uu xayiraadda ka qaado telefishinka.